سيديد اسو قشان كرتا خطك انترنت كا اسو ميدكا قريقا ايكا قناعسي قبا اوغو هورين وحا قاد ايمان دونتا حارون تاكو قدو انترنت كا سو سو قشو وحاكو سو دوين دونا قار كميدا شقالها هيلان شركة دا هول وذي ند وحا اي حق بوحدة او لنكستا تابان اي سكاسين دونان نوعيه دا اديقا يحب موينكا كلا قدسان اي شركة دو معاميشي دا وقو تلقشي مركا آد دورتو حدمدا كرالي قليسا اي آد بحيسا قيمها وحا آد قدومي دونتا اقبكا هدو لغو ركبي دونو intaas waxa kaaga eeg iibka adeega aad dalbatay hadda wax baka ma xigaan in aad gurigaaga ama goobtaada ganacsi ku hesho internet xawaare sare leh hadda waxa aan u hollanaynaa hanaankii rakibaada internetka 24 saacadood gudahood waxa ku iman doona farsamayaqaanada shirkadda iyaga oo ku rakibi doona khadka internetka adeeg gacayinkana waxa aad ka heli kartaa magaalooyinka ay ka midka yihiin Hargeysa, Barbara, Sheikh, Burco, Burama, Gabiley, Wajale, Arabsiyo, iyo waliba Oodweyne. Aminta aad filayso in uu farsamayaqaanku yimaado, hubso inuu joogo qof ka fura oo ku soo dhaweeya guriga. kolka uu farsamayaqaanku yimaado waxa kalusha oo uu ku tusi doonaa aqoonsi muujinaya in uu yahay shaqaale ka mid ah shirkadda Sow intaas kadib u dib agabka internetka adiga oo u tilmaamaya farsamayaqaanka halka aad jeceshahay in lagu rakibo kolka uu dhameeyo rakibaada internetka waxa uu tijaabin doonaa dhammaan qololka kala duwan ee guriga in uu khadku si fiican ugu shaqeynayo iyo in kale sidoo kale adna waxa aad jirabi doontaa dhammaan agabka kala gedisan ee aad badiyaa ku adeegsato internetka kolka hawshu dhamaato ee aad si buuxda u qanacdo waxa aad saxiixi doontaa heshiiska adeega wakuka wa adiga iyo khadka xawaaraha leh ee soo soo gasho wixii caawimo ah fadlan garaac 8 hal 8 ama gal applicationka caawinta macmiilka